بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوادا ايرو تي في يا برنامج كان يتحناها ان اوغو مقدرني سوجيره يا سيبيال ان انت بدن كغا فالونا دونيدان يا ابورستيدي يا وها كو دخيرن ان برنامج كنا سيده غالب كان انت بدن وها مرتي نوغو نقدو مدن سمرون روبل حسن او اه فلانقيها برنامج كان لو يقانو اخر زمن اما غناندكا دونيدا samaroon inta badan arimaha iyo ka faalooda marka koobaad soo dhaweyn ka dib waxaan doonayaa darka inaan ku soo dhaweyn mudane samaroon mudane galab wanaagsan in marka taa xigtana bal wax yar dhowr sekan waxaad nasiisa ama nala wadaagtaa waxa aad ku dooratay ama waxa uu yahay barnaamijkaaga ballaaran ee la yiraahdo aqri zaman soo dhawow assalaamu alaykum raxmatullahi ta'ala barakaatuh waad mahadsan tahay faisal soo kale dhammaan audience-kaaga aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan TV-ga Aira TV in barnaamijkan iminka gaar aan uga soo saarno aan ugu faraxsanahay intaa kadib end times-ka ama aakhiru zamaanka runtii nebi kastaa kasoo hadlay oo Ilaahay soo dirtay from Nabi Aadan Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam ba soo hadlay waxaynu markaa eegaynaa waxa weeye saacadda qiyaamuhu dhacayo waxa weeye waa mid Ilaahay u gaara cidna ma ogaan karto laakiin waxa ina loo sheegay waqtigu goortu dhamaanayo ama aan idhaahdee taariikhdu sideedaba waxaynu ogsoonahay in ay dhamaanayso intuuna adduunku dhamaan ka hor marka taariikhdeenu ka hadlayno waxa weeye waa taariikhda magaranaysay u dhaxaysa magaranaysay falsehood and truth runta iyo beenta taariikhda u dhaxaysa kasoo bilaabantay magaranaysay hawsheedu sabada ilaa dhulka la iskula yimiday weli socota magaranaysay hadda magaranaysay beentii dharkii runta gashatay wixii khaladka iyo wixii saxda ummada bilaadanka aad in badan iskaga darsantay taas baa la eegayaa taasi baa markaa magaranaysay dhammaad leh intayna dunidu dhammaan bay taariikhdaasi markaa dhammaanaysaa oo macnaha xaqa iyo baadilku ay kala guuleysan doonaan sida uu inoo sheegay Nabi Maxamed iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiru zamanku markaa wuxuu diiradda saarayaa taariikhda iyada ah goormay noqonaysaa goormay ku beegan tahay ma ku jirdhaa maa soo dhaafnay may soo socotaa hadda marka waxa aniga igu kalifay runtii in aan arrintan falanqeeyo oo inkastoo aanu speciality u lahayn laakiin waxaan u daba fariistaa oon akhriyaa culimo badan oo islaama iyo culimo badan oo kristaan iyo magaranaysaa yuhuudba leh aqoon badan oo meelo badan galaysa waan ururiyaa waxaan xoogga saaraa oo raacayaa magaranaysaa kitaabka Ilaahay taas baa markaa isku wada xidhaysa dhammaan waxyaalihii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyeyba halkaas markaan joogno muhiimadda koowaad ee hadda loogu baahan yahay waxa weeye why now waxay noqonaysaa waqtigii aakhiru zamankii in aynu ku jirno oo ku jirno kaliya maahane in uu gabagabo xitaa yahay oo taariikhdii markaa baadilka iyo magaranaysay u dhaxaysay xaqo inay dhammaato inay gabagabo ku dhowdahay taas baa markaa keentay waayahay aad baad maasan tahay intaa kadib waan kasii gudbaynaa daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa waxaan u gudagelinaa qodobkii barnaamijkeena maanta inoo darbanaa oo ahaa abuurista kownka iyo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray gaar ahaan jaadka ama waxa loo yaqaano jinka marka koowaad dadka in badan oo daawli wada yarta waxaa isaga qaldan jin iyo ibliis iyo shaytaan midka koowaad saddexda maxay kala yihiin soo dhawow horta aad baad mahadsan tahay mar kale waxaan jeclahay intaynu halkaa horta istaagin bal in aynu horta siday waxa ku yimaadeen aynu yar eegno runtii innaga oo isla diiradda saarayna saddexda su'aalood in aynu ka qaadno marka haddii aan ku horreeyo marka kownkan maanta aynu aragno bal horta siduu ku yimiday diirad cusub baynu ku eegannaa waxaynanu ku eegannaa xagal cusub oo inanu hore magaranaysaa uga eegin
إلهي سبحانه وتعالى صدح خلقي بو أبوري سان برنامجي هربا أن وقف الله صدح ذا خلقي وحلك الله إلى هذا جين ملائك يبلي آدم صدح ذو وصدح مخلوق أو قراد له معناها intelligent being لكن ملائك تو ملها free will أما دونت حرقة هل كجين يبلي آدم كل يهين دورت حرقة إلهي سبحانه وتعالى كون كالمركي إنتانو أبوري كهربا بجيدا wuxuu abuuray malaa'igta intaan la abuurin dhul iyo cirib iyo cadceed iyo waxa soo dhan waxa la abuuray malaa'igta ilaah subxanahu wa ta'ala malaa'igtiisa waxa ka abuuray sida nabi maxamed inoo sheegay nuurkiisa halkaas su'aal baa kasoo baxayso oo nuurka waxaynu ognahay lightku inuu yahay ka physicalka ee la arko ee wax ku kala aragno ee imikadan inuu isku arkayno marka waxa imaanaysa malaa'igtu hadii lightka laga sameeyay maxaa loo arki waayay لكن لنا عساين اسكمل كافير سواء حكوس أو بحية يفتين كو إنه الله قيب ودك قيب سيحي قيب أن لا أرك هي قيب إيش هي النقبة تقول لا أرك حالك حكوس أو بحية سمر كا إن قيبتها أما أدقلين كرتو ملائكة إلهي نك أبورن تاعي هل كا مر كني ما عنه إلهي خلقي جم ملائكة مر كي وأبوري ملك جبريل بخلقي جس وهرلي مرحى قدالو علي أضام معتصم إن ملك جبريل عليه السلام والسلام با اوغو خوري خلق الهي او ابورو او الهي او ابوري مركا هلكاس مركي تاغنتahay waxa la abuuray magaranaysay adduunkan aynu joogno waxa loo baahanyahay marka spiritual interpretation inaynu caalamka ka haysano macnaha in aynu ruux ahaan u fahanno caalamka science marka laga yimaado ilahay koonku abuuray marka koonka marka abuuray ilahay waxa loo sheegay quraankiisa وخلق الجن من قبل وحلا أبو رمركا شنكي بالله أبو رمركا وحلا أبو رمركا شنكا إن دب عنقيق لحين معناها وحواية تمر بالله أبو رمركا مركا شنكو وخلق كسما يسن تمر أما إنركي شيك الله يقاله بكسما يسن وإله سبحانه وتعالى كأبو رمركا إن ملائك تنا waxaa laga abuuray light ama electromagnetic waves baa laga abuuray labada markan loo saa u kala qaadno bilaa aadankii baa yimid aan ilaahay subhanahu wa ta'ala markii uu damcay in uu bilaa aadan abuuro waxa isugu yeeray malaa'igtiisa malaa'igtiisa markuu halka isugu yeeray waxay ahayd ma garanaysaa the first meeting baan oran karnaa the first grand meeting ka dhacay samada ايوه ولا سوغو يمتي لكن شركه مي جوجن خلق انا الملائكه تاعي كما سو قيب كلي كليه واحد سو قيب كلي ملائكته كلي الى هي مركا ملائكتي مركو او ييراي و هو كو ييري اني خالق بشرا من دين احنا ابوريا ان بلي ادن وحنا كا ابوريا دوبا معناها عري يال بان كا ابوريا element element كسميسن اتمو ايا كسمينيا بلي ادن كا هدا كما سمينيو tamar oo dab ka sameyn maayo electromagnetic waves ka malaa'igta la ka sameyn maayo wax ka sameynaya uriyaal sax aan halkaas markay taagantahay ee ilaahay malaa'igta uu u sheegay wuxuu faray malaa'igta eegta wuxuu faray marka aan khalqigeega dhameystiro ee magaranaysay aan dhameeyo waad salaami doontaan oo waad sujuudi doontaan way sujuudaasi only waxay dhacaysaa khalqiga marka la dhameystiro ma dhacaysaa ka hor arinta first meeting kaasi markii ilaahay iyo malaa'igtiisa u dhexmaray malaa'igtu hadal bay ka dhiibatay fikir bay dhiibatay waxay tiri in ilaahay uu maxad abuureysaa khalqi ku cibaadeysan waaya oo magaranaysaa dhulka fasaahadiyo dhiga taadiga su'aasha waa la isdul istaagay malaa'igtu maadaama أقول to intelligent being أيهين and critical thinking وعليه أو حوا سويدين كمان لكن هو حماسة تعالى سيدي بيكو وقالين بلا آدم كو إنو ديك تعالين طوله شو أشعر جوابتي ذا واحد نقطي إن أي ملايك تؤسو تشوغين تشينكا مركي لأبوري إدوكو كنو لانشرين إن تشينكو دايدين ديكا أرين تاسينا تسالة وقصو قادنين لكن كمانا فالوين diga bil aadamku ay qaadin doonaan oo ay ogaayeen may halka hadaba markay taagantahay conversation kaasi iyo first meeting ki Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo malaa'igtiisa u bixiyay
halkaas uu ka soo xirmay. Way. Ilaahay markaa wuxuu abuuray Nabi Aadan. Sax. Nabi Aadan markii la abuuray, Ilaahay wuxuu yiri walaqad akhadna miithaqa Aadama min qabl. Min qablidan waxay ku sheegaysaa markaa the covenant agreement baanu ka qaadnay buu Ilaahay yiri Nabi Aadan markii kabasta. Agreementkaasi Ilaahay iyo Nabi Aadan dhex maray waxay ahaa in Ilaahay uu kaliyahay calaamadihiisa in uu u hoggaansamo. Agreementkaasaa Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday. Agreementka noocaasna Ilaahay nebi kasta waa ka qaaday subxaana wa tacaala oo soo dirtay. Nebi bila agreement ma soo diray, haba yaraatee ma jirto. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ka qaaday agreement. Agreementka markii Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday, Nabi Aadan waa loo yeeray. Waxaa dhacay the second grand meeting, shirkii labaad ee ugu weynaa ee noociisa ah ee samada ka dhaca dhacay. Shirkan sidoo kale markan khalqi anan malaa'igta ahayniba joogaan, malaa'igto keliya loo yeeray. Shirkaas waxaa lagu yiri ma garanaysaa malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay ku yiri alaabaha aad arkaysaan magacaantooda ii sheegi Ilaahay. Ilaahay markaa waxay ugu jawaabeen Ilaahay oo intaad la bartay mooyaane aqoon kale ma lagin garan may nabi. Nabi Aadan baa markaa lagu yiri Nabi Aadan oo war sheeg sheeg. Nabi Aadan waa tiriyey markaa magacaantii baa tiriyey. Shay walba iyo macnihiisa. Wixii meeshaa yaallay ee lasoo bandhigay waa tiriyey. Waaye. Halkaas markuu tiriyey Ilaahay waxaa soo kale inoo sheegay waa calama aadama asmaa kullaha. In Nabi Aadan aqoonta ma garanaysa ee falsafada iyo cilmiga iyo hadalka iyo dhawaqa shabaqda in la wada baray siday u dhantahay oona waxba looga tagay. Ilaahay markaa isaga oo malaa'igta tusaya ma garanaysa ee aayaadkiisa wuxuu ku yiri ma garanaysa ee miyaanan idinku odhan malaa'igtaydi waxaydaan ogeyn oo idaan garanayn baan garanaya. Wixii Alla yaabanaydeen ee lahaydeen dhulka dhig ku daadinaya aad jinka la barbar dhigayseen oo kale waa taa aad aragteen. Markaa malaa'igtii waa yaabtay Nabi Aadan markay aragtay oo calayhi salaatu wasalaam saa wax kala dhigaya tacjiib bay la dhinteen. Waana halka ay ka timiday malaa'igtu inay maalin kasta noo duceeyaan carshiga Ilaahay igoo jooga jacaylka bini aadamku halkaas ku yimid. Aayaadkii Ilaahay bay arkeen. Meetingkaasi markii saa u dhacay malaa'igtu umaysu joodin Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Waa meelaha in aynu angalla cusub baan ka eegannaa lahayn xagal cusub masu joodin weli malaa'igtu, waayo khalqigii Ilaahay wuxuu hore ugu sheegay malaa'igta the first meeting markaan dhammaystiro. Laakiin Nabi Aadan waa dhammaystiray hadda, laakiin ma dhammaystirna oo muxuu dhammaystirnayn? Dee waxaa ka maqan xaawa maqan ilaa xaawo laga abuurayo oo khalqigani uu lab iyo dhidig yeelanaya, khalqigu ma dhammaystirna. Markaa malaa'igtu weli may sujuudin, amarkii bay weli qabaan, ma sujuudayaan. Second meetingkaasi markii sidaa uu u dhacay halkaasna ma garanaysaa ee aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa ee bini aadamka ay ku arkeen malaa'igtu. Ilaahay markaa waxaa Nabi Aadan ka abuuray waa the third face, waa wejigii saddexaad. Nabi Aadan fadhiisii baa waxaa laga abuuray xaawa. Xaawa markaa markii laga abuuray waxaa la oran karnaa cloning baa lagu sameeyey. Nabi Aadan baa laga koobiyeeyey xaawa. Waayo Nabi Aadan muu dhalin oo aabo umuu ahayn, isaguna ma dhalin oo hooyana uma ahayn, laakiin isagaa laga koobiyeeyey xaawa. Way. Halkaas arrintu markay haddaba marayso ee xaawa la sameeyey, waxaa dhacday the biggest ceremony ee xafladdii ugu weyneyd ee loo dhigo ma garanaysaa soo dhaweynta ee khalqiga cusub ee bini-aadamka samada ka dhacay. Markan waxaa la isku yeeray malaa'ig iyo khalqigii joogay samada oo dhan oo uu ka mid yahay jinku oo uu hogaaminayay Iblis. Hadaba way
labada meeting ee hore Ibliis kuma jirin. Doonida Ilaahay ee ah inuu Ilaahay bini'aadam abuurayana Ibliis war kama hayo, loomana sheegay. Nabi Maxamed markaa waxa noo sheegay proceska intuu socday, maadaama uuna jinku ka warqabin, laakiin waxa samada ku soo maray ma garanaysaaye oo uu arkay Nabi Aadan oo weli la samaynay oona ruux lahayn. Su-aalaad buu halkaa iska sii weydiiyey, intaana waxba loo sii sheegay. Marka shirkii ugu weynaa haddaba markuu dhacay oo ah ma garanaysaay kii khalqiga bini'aadamka lagu soo bandhigayey ee loogu soo bandhigayey ma garanaysaay khalqiga samaawaadka jooga ayaa waxaa dhacday malaa'igtu sidii amarkii Ilaahay hore u sii siiyey bilowgii. Marka amarkii iyagoo ka duulayay waa wada sujuuday. Amarkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala dib u jadiidiyey markaa dambana oo seremoniga xafladda iyadoo la joogo Ilaahay ku sujuuda dhammaan dadkii meesha joogay, khalqigii meesha joogay baan ujeedaa, dad maahine, khalqigii meesha joogay Ilaahay uu ku yiri sujuuda, waa wada sujuudeen malaa'igtii. Waxaa markaa aan sujuudin Ibliis. Ibliis markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa gudbiyey. Ibliis waxaa lagu yiri bini'aadamkan aan abuuray, aan gacantayda ku abuuray, maxaad u sujuuday? Ibliis markaa jawaab ka bixiyey, ma aawatin, laakiin jawaab ka bixiyey. Baryarihiisu dhiibtay, Ibliis wuxuu yiri Nabi Aadan oo ah ma garanaysaay bini'aadamkii ugu horreeyey, waxaad ka abuurtay Ilaahayow dhoobo, macnaha curiyaal baad ka abuurtay, atan baad ka abuurtay, anigaa markaa ka efficient oo ka fiican, marka loo eego scientifically ee science-ka markaan ka eegno, ee anigaa ka fiican oo waxaan ugu fiicanahay anigu waxaan ka samaysanahay energy. Markaa energy iyo curiyaal haddii la soo barbardhigana, dee energy-ga efficient dooda Ibliis halkaasay ku salaysnayd. Dooda Ibliis markaa waxay ku salaysnayd mid sayniska ku salaysan bay ahayd. Halkaasuu ku dooday markaa anigaa ka fiican. Laakiin Ibliis waxaa ilaaway doonida Ilaahay meesha inaa taallo, ayna oolin energy iyo garanaysaay atami iyo curiyaal yaa fiican. Meesha ma taagnayd, waxaa taagnayd doonida Ilaahay. Ilaahay isagaa doonay khalqigan inuu sameeyo, amrayna khalqigiisa kale in ay u sujuudaan. Ibliis markaa waxay ahayd in doonida Ilaahay uu ka raaco, Ilaahay maadaama sida uu doonay. Laakiin Ibliis waxaa ku dooday isagoo adeegsanaya sayniska in uu ka fiican yahay Nabi Aadan. Halkaasi culimmada inta badan waxay leeyihiin Ibliis sababta uu u diiday waxa weeyaan waa uquuriwa iyo madax adeyg. Marka laga hadlayo culimmada inta badan ka hadlayaan yani wamaa khalaqta aljinn walinsi illaa liyacbuduuni, yani qof yani marka xagga xataa laga yimaado yani culimmadu waxay leeyihiin Ibliis xin iyo xumaan iyo madax adeyg oo bini'aadamka markii intuu qabyada ahaa intaan la dhammaystirin uu arkayey ayuuba ka sii xinaasanaa oo uu fahansanaa ama uu dareemayey in makhluuqan ama waxaan la abuuri doono oo dee uu la samayn karayo yani loolan. Culimmada qaar saas bay u dhigayaan, taas maanan iyadan muuqanin. Meesha waa ku jirtaa, laakiin qofku markuu waxaa sidayo waxbu ku saleeya xasabkiisa iskama yimaado. Waxaynu ka hadlaynaa xagalsha cusub ayna hadda ka eegina, waxa weeye Ibliis xasadkiisa ama amar diidadiisa ama reasoningkiisa ama logicalka uu adeegsaday wuxuu ku salaysnaa science, kuma salaysnayn wax kale. Marka sababta aynu bilowgii koonka caalamka muhiim ay u tahay inaan ogaano ee arrintaa lafteedu ay muhiim u tahay inaan xagasha ka eegno, waxa weeye hadda maanta waxaa taagan waxaa lagu saleeyaa science. Sayniskaasi mar walba wuxuu meesha ka saarayaa doonida Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay, sida ay u dhigeen Ibliis iyo xulafadiisu. Ibliis weligii waxaa ku doodi jiray dhinacaad markaan ka istaagno sayniska isagoo adeegsanaya.
إلهي مركها دوني ديشي با ماشا كرهيب واسيدا هادا كوفيد كاللو أدكسيني واسيدا هادا حنونا دلو أدكسينو واسيدا هادا ساينس كتيرا اه اتوس او اتابسي لو أدكسينو ويهي ان هدادا نرمي ان وحبان كاوي انتا مركها وحن كسو قرانا دي مركها هل كانس مركو ريزنين كيسي إبليس مريجي اكتا إبليس مركها وحن لقو يري فخرج منها كبح بقى اللي بيقولي مركها هلكو كبح هي وحي هاي سيرموني جا حفلة ده نشير تبع الله قصة لكن لقى مصر صار السماوات إيه كده سماوات كان لقى مصر صار at that time لكن وحي الله قصة صار حفلة دي هلكي grand opening كي ملايك تو أيكو سجودين با لقى صار إنت أنا لقى صار كهر أمر بعد عي نبي آذن يحاوى والله يا هل يقولي نكاس ما أركسان iyadu riyadiisba cadaw bay idin tahay lugu ninkaasina iyo jannada idin ka soo saari bay marka halka waxa ku jira arin kale oo xagal cusub aynu ka eegno marka dimension ka samaawaad kala joogo malaa'igta jinka iyo bilaa'ada ku way arkaan toos bay soo three dimension kan imi kan ku jirno ee adduunkeena marka la joogo may is arki karo way toos is kuma arki karno malaa'igta toos uma arki karno jinka toos uma arki karno way لكن dimension كالسماوات كما كنا نشوفه هرنا واحد نصور شكله وقتيه ذي لكن دويهين على مو بدل نقل الجيران تاسو ما خصو شكله سماوات كما كنا نشوفه ملائكة واحد واركيسا توس شكل جوجو سحنا كواركيسا شين كنا واحد واركيسا شكل جوجو سحنا نبي آدم يحاو وحي أود ولا هاي الملائكة إنه يو أركان in their two form شكل جوجو سحنا إنه كواركان sidoo kale inay jinka sidii saxdu eka ay u arkaan oo ibliis sidii saxdi uu eka ay u arkaan yaani suwayba ilaahay u tilmaamo ninkaas ka ilaaliyo khalqigaas waa cadawgiina halkaas markay dhacday nabi aadan waxa la amray iyo xaaskiisa in ay degaan jannada jannada markay degeen waxa lagu yiri geedka ha cunina geedkaasi diimihii laga horreeyay imanka si haysta waxa la yiri tufaax buu inna qala subhanahu wa ta'ala inna wasa geed loo ciisa aan geedkaas cunana markii lagu yiri ibliis isaga oo wali ay ku dhagan tahay in uu proof gareeyo in uu intelligent ka yahay oo inaga efficient yahay waxa isku dayay markaa inuu mar kale uu khiyaano sameeyo markaa isaga oo isku dayay in uu markaa gool dhaliyo way aan ibliis markaa waxa uu yimiday نبي آدم يحاول يمد مركو ويمي داي وحكوري مركا جيت كان وحال إذا كنت يدي ميال كرمسا وحال إذا كنت يدي بكوري وحكرا ما هنا إلا النقطان لبا وارتا معناها يا وارا شو أشاس مركا سويد ديسو عيدا كلية وارتا يوى إله مركا إلا النقطان لبا وارتا معناها بحرمشي دي إلا النقطان لبا إله amma inaad noqotaan laba malaa'ig darteed baa geedkan la idinku diido koo halkaas waxaa dhacday dembigii labaad ee weynaa ku ibliis galay dembi kaliya kii hore amardiid ee waa faalay markii labaad waxa weeye ibliis beenbuusay beenta uu sheegay waxa weeye geedkan haddaa cuntaan buuri laba ilaah ama laba malaa'ig baad noqonaysaa laakiin arrintii waa mar weyn نبي آدم يحاول ومرم وقادم وعين دكتور بقص نبي آدم إلى هي agreement بحر الله قصيقة بلن بيو ذا كلام بلن بلو ذا كلام وي مركا إنو مرسين كرين مركو عركي أيا وحو قاري مركا سيدو مرسين كرتين إنو يشيره دو إبليس مركا أولاه دو وقاسم اللهما وكود عرتي مركا مركي دبا حولي إلهي باقود عرتي وحا إدين شيق جاي وافرو أنا قولا وحا كم إذا هون دكا idin weeninayay si wanaagsan wax idin ku sheegay ninkii ibliis markaa markii uu dhaartay doubt shaki baa ku dhashay nebi aadan iyo xawa shakigaas oo ah waswaas waswaas kaane lagu sheegay waa shaki marka fiction of story ama si aad wax u haysatay ee si kale wax lagugu sheego waxa ku galaya doubt waswaaska lagu sheegay waa noocaas waswaasku ma aha wax nooca samaha no
waswaasku waxa weeye amba dheg wax lagu qabo waa version of story aad haysatay oo sidiisi ka duwan marka lagugu sheego shaki baa ku galaya shaki baa galay marka shakigii waxay keeneen in ay run moodaan beenta way halkii markaa waxaa dhacday in ay geedkii cunaan laba malag may noqon laba ilaahna may noqon laakiin cawradoodii oo ilaahay uu asturay baa u muuqatay marka ninkay ibliisna inay sidaa dhacayso waa iska ogaan waxaa tusinayay macnaha humiliation inuu ku riduu rabay oo macnaha uu dad inferior ah inaga dhigo oo gool halkaa uu ku dhalay ibliis markaa haddaba saddexdaa dembiya waaweyn kale markii koowaad amarkii ilaahay u hogaansami waayay ee uu faanay isagoo adeegsanaya sayniska ee ilaaway sayniska laftigiisa inuu ilaahay iska leeyay siduu doonana ilaahay ka yeelo markii labaadna uu been sheegay markii saddexaadna uu ilaahay beenbeen ugu dhaartay halkaasi maxay ahayd markaa the last straw waa halkii ugu dambaysay wayahay halkaa ugu dambaysay markaa ay gaadhay nebi aadan iyo xaawana ay intaa in leg ay qaldabeen number kow ballantii nebi aadan ilaahay la galay waa jir number laba geedkii cuna lagu yiri cunina lagu yiri way cuneen number saddex beertii yaan la idinka soo saarin oo ninkaa iska ilaaliya lagu yiri ninkaa saaxiibaha ka dhigan nina lagu yiri ninkii khalqigii ibliis ee lagu yiri saaxiibaha ka dhigan nina saaxiib bay ka dhigteen oo waa kuwan taladoodii qaatay taladiisii qaatay iyaguna saddexdaa khalad oo isa saaran bay markiliya galeen arrin markaa halkaa taagan tahay ilaahay markaa dhammaantood waxaa lagu yiri dega oo dhulka u dega dhulkaa ku noolaanaysa in muddo ah jinkii markaa wuxuu ka yimid aynu haddaba su-aalihii ka jawaabnay halkaa marka halkaa igu yara qabo marka su-aalo badan baa halkaa kasoo dhexbaxaya kow culimmadu waxay leedahay markaan jinka iyo u noqonno taariikh dheer ku noqon mayne laakiin jinka makhluuq la abuuray oo dhulka fasahaad iyo dhiig badan ku sameeyey malaa'ig baa loo soo diray malaa'igtii baa gebigooda gamta u joogsatay waxaa jiray mid sebi ah oo markaasi abaydin ah oo malaa'igtii ay qaaday oo dee dabadeed samada la geeyey wuxuu ahaa mid aad u cibaado badan oo malaa'igta yacni aad u cibaado badan laakiin weli meel lagu caddeeyey jinku inuu malaa'igta ka mid yahay ama jin iyo malaa'ig ay meel wada geli karaan weli anigu maana arag runtii intaan culamo badan dhagaysanayay marka qaabkaasi dabadeedna isagay maanta kasoo tarmeen sida annaga aadam calayhi salaam aa usoo tarannay ayay kaa yaree la qaaday sebiga ah ooga soo tarmeen jinka maanta joogo wadaad mashuuyiikhda qaar waxay leeyihiin odaygaasi laga soo tarmay waxaa la yihahdaa jan oo waa ninka ay kasoo tarmeen sida annaga aadan ugu soo jeedno marka arrintaasi maxaa ka jira soo dhawow taasi waa ta koowaad horta waa mahadsan tahay markale waa saan iminka sheegaynay horta number kow waa inaga nidhi waa khalaq aljanna min qabl macnaha jinka hore waxaan ka abuurnay buu ilahay yidhi horadan waxay ku caddaynaysaa intaanan bini aadamka la abuurin inay wax u dhexeeyeen waxaa u dhexeeyey waxay noqonaysaa noloshii jinkina ku noolaa dhulka ee malaa'igtu widaskaraysay marka jinku markan uu noolaa uu dhulka ku noolaa ay fasahaad ka sameeyeen ilaahi subxaanah watacaala malaa'ig baa loo soo diray oo baabiisay halkaa markaynu istaagno oday jaan la odhan jiray iyo arrimaha markaynu istaagno iyo jinku malaa'igta ma ka mid ahaa waa aniga bilowgii kala saarayba jinku malaa'igta kama mid noqon karo sinaba oo waa laba makhluuq oo kala duwanba marka ibliis marnaba malaa'ig ma noqon qur-aankuna ma sheegin ilaahay wuxuu yidhi wakaana min aljinni ibliis wuxuu ka mid ahaa jinka marnaba lama odhan malaa'ig ka mid ahaa marka sida maanta aynu u ogsoonnahay in nebi muuse uu samada joogo aynu u ogsoonnahay nebi aadan inuu samada joogo ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada usoo marayay si lamida ayuu ibliis samada u joogi jiray
إبليس مركها سيدة قرآن كقعد سيدة قرآن كقعد إلهي وحيوري هو وقبيله إساقة إيا قبيل كيسوا مركها إبليس سيدة قرآن كقعد شن إيا كان محيكو كل الدوينيهين محقليقي وحيكو كل الدوينيهين ملاح علماء قاعد كورو بيسيكا لأسول تستي سيدة أين أكل الدوينيهين إنسي إيا إنسان أم بيشين إيا إنسي أكل الدوينيهين جان إيا كين كورو أكل الدوينيهين أي وحيليه هذا غضب رالي أه يعني وحي علماته الليهين شيء والبولة أبوري مخلوقة يعني جينك يا آدمه وحي كسر تفير بين الحين تفير بين الحين وإبليس أبويا بمايو رسول صلى الله عليه وسلم وحي نو شيء مال مال ما كان يسوي تكنا يو إنه جين سكود ده إنه وسواسيو وأكل وحان قبته عنا حان قبته إلا درير كيسة عن تلك كسر ضاتو تبدأت كمركها وحي عسكنا يا وحي ليه هاي يعني مركها لا وحي سكود ده إنه dibil daba rasuulka sallallahu alayhi wasallam sujuujisa oo dhigo marka wadaadku wuxuu leeyahay jaan waxa weeyaan waa aabihi dhalay jinka oo dhan marka la hadana wuxuu leeyahay jinka la abuuray oo koow umba aha wax energy laga abuuray laakiin jin oo dhan energy ma aha sababtoo ah haduu dab yahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam dibil daba muusa hor dhigeene de gacantiisu buu u dhigi lahaa de dabta gacantiisa lagu guban lahaa taasi marka haga ka warnaayada أوتا سؤال في عنو very interesting سؤال شاتوام تي في نوا سيمبل وين النجوى عمود بان نلقى سمي ولي عمود يبقى سما سما صح still عمود والله can you believe it عمود وح إلى هاي الشيء مقرنا ساي دتكو وإحنا مو قرآن وإحنا مو آخرية وهذا ساينتيس لما صح شيء كل يوم كفاية مكرناي كنا وح قراء يكنا وح قري وعمود لكن مركا دوكسي قصيد واحد يقتو واحد أغاني سا عمود الله قصي كنا وعريال إنغو إلا يومنا هذا واحد كسر ويسنا هاي عرياشي إن الله قصي لكن إلهي سبحانه وتعالى واحد بدلي سيدان كتب فير مين ريبرودكشن كين نيبا بدلي صح والنبي آدم إستقام مقرانا ساي لقم السمين مني إلهي سبحانه وتعالى واسمي لكن خلقي نبي آدم يحاول كتفير ما إلهي وحجوز كريه إن أي كتفير من أس مقرانا يسايه بيه هاي واسح إنه مركا ولي عيدي واكا سمي سنة وي شينك ولي وحو كسمي سيه هاي إنرشي جيل لغا سمي وكسمي سيه هل كدب كان النفاسير يا مركا وي شينك إلهي مركو لها دب بان كسمي بالعقيقة dabkan laga sheekeynay dabka ma aha dabku markuu bilaaqiiq yahay chemistry-ga waxba loo yaqaan complete combustion power complete combustion markuu dhaco waxa weeye energy full ah soo baxaysa waxay ka sameysan yahay jinku marka energy-ga ka soo baxay dabkan bilaaqiiq ah sax tamartaasi ka sameysan yahay tamartii bayna wali ka sameysan yahay What the same way I began Uraan. Like it double will maha, I guess we see him. Double whistle, double lifting is your energy, that Kunokoto or the rest. The system I see a wa energy. So Marka Nemoka Ubadi wa energy peeing or Imeka, Manaka to a guy and Galahi. Oh, yeah, Salaman, Eo, Magrana Sahita, Aboyan, Somaliha, Ubiri. u propose kreeyay Pakistan in jinka la qabto oo laga dhaliyo koronto oo niman dhalo een scientist waaweyn oo grand sai Pakistaniina oo niman kin nuclear kana arinta ku raaceen oo yaqeesadeen oo ogaaday halka ado rally ah nin Soomaali oo scientific ayaa wuxuu sameeyaa tiri aragti ah in jinka la qabto oo koronto laga dhaliyo musaasa koronto laga dhaliyo fikirka noocaas soo jeedin way and Pakistan bulu usoo jeedin way and AD skiba and arinta toobay gaamaan kala ka hadlayna way marka jinku waxa ka sameysan yahay tamar marka dabki laga hadlay ee macnaha marka laga sameeyo ee kululaa waxaan ogsoonahay tamartu inay sideedaba from form to form ay isku beddesho sax state to state kale gashaan marka hadda foomkii kululaa kama samaysna laakiin isla tamartii baa ka samaysan yahay
halka ma isla fahmi wan isla fahmi way waxaan u sii gudbayaa su'aal kale oo ka soo dhaxbaaday halkii aan on doonayn inaad ka noogu ifiso way taqala lil malaa'ikati tusju fasujudu ila iblisa waxa tiri nabi aadam alayhi salaam markuu ilaahay malaa'ikta faray inay u sujuudaan yaani ma ahayn baatri markaasi waxa ahayn markii ugu dambeysay illa iblisa marka iblis marka uu diidayo halka waxa iblis marka uu diidayo nabi aadam u sujuudo alayhi salaam culimadu inta badan waxay yiraahdaan san hore u sheegney madaxadeeg iyo isla weyni iyo kibir ayuu u diiday laakiin malaa'iktu de waxa weeye ilaa amarka alle kama hor imaadaan wuxuu ilaahay faray un bayna iyaguna de xumiis yani waxay hufaan wanaagisa marka iblis mooyey marka la leeyahay iblis markaasi maxay tahay awoodiisu maxay tahay wuxuu ku saleysan yahay maxaa keenay meesha uu samuniga ka dhacayo bal halkaasi noo fasir horta qur-aanku meelo badan baa ka sharxa kowde qur-aanka haddii by tegas baan u dirsayaa tiraahda tegas ahaan xaraf xaraf carabi ahaan baa ku dirsayaa horta waxyaala badan baa kaaga soo baxaya waxna fahmi maysid laakiin logic iyo tartiib qur-aanku u socda baa jirta ninkan ibliis waa aniga ku odhi qofka bini aadankii haddii uu xasad la imanayo haddii uu kibir la imanayo there must be something ama logical reasoning ka dambeeya arrintaas ama logicaasi mid saxa ha noqdo ama mid qaldan ha noqdo qofka ama khalqigaasi wuxuu decisionka ku gaarayaa based on something fikir ma garanaysaa ama decision uu ku gaaray wax markaa isaga uu arkayo ibliis markaa waxa uu isticmaalayay saan horu sheegay aqoonta sayniska oo wax uu ka yaqaanay waa isticmaalayay wuxuuna ku baysgaraynayay thinkinkiisa iyo fikirkiisa iyo aaraadiisa in energy maadaamuu ka samaysan yahay tamar therefore uu awood u leeyahay inuu any form uu qaato waxyaalo badan uu magaranaysaa between time and space inuu travel samayn karo inagu ma samayn karno laakiin jinka waa samayn karaa iblis waa samayn karay any form ku doonu qaadan karaa capabilities badan bay leeyihiin in that regard sayniska markaad eegto ee dhinaca sayniska ka hadlayno dee waxyaalaha noocaasi iyaga ka ifishan baad odhan kartaa dee innaga thatis why baa iminkadan ilaa iminka la joogo ayn sainis wax ugu baysgaraynaynaan leenahay maskaxda biliaadanku iyagaa wax xisaariso xisaabta ay noo keentay laakiin waxaad la leeyahay maskaxda biliaadanku waqti bay qaadanaysaa wax ka ifishan oo ka wanaagsan baan u baahannahay maxaa ka wanaagsan kombyuterku hay noo xisaabiyo okay innagii wax ma arki karno gurigan waxa ka dambeeya laakiin sayniskii baan adeegsanaynaa waxaan leenahay kamaradaan ku xiranno kamaradaasa ay noo sheegaysa marka meeshan waxaa la isku hayay sainis ibliis waxaa ku doodayay markaa oo doodiisu ahayd sainis sainis ahaan uu ku dooday uu lahaa anigaa ka fiican marka ilaahay ma eegay subxaana watacaala waayo ibliisna uma baahnayn ilaahay inuu xasuusiyo ama uu u sheego sayniska marka la eego ma garanaysa inuu ka fiican yahay ilahay waa iska ogyahay isagaa sameeyey sayniska isagaas kale waa iska ogyahay laakiin meesha waxaa ku jirtay doonida ilaahay ilaahay raqmaba oy sidaa jirto oo even scientifically ama ma garanaysa sainis ahaan uu jinku efficient yahay laakiin haddana ilaahay ma doono ilaahay waxaa doonay inuu khalqigeennan abuuro khalqigeenan maadaamuu abuurayna wuxuu doonay inay dadka khalqiga samaawaadka joogo dhan soo dhaweeyaan salaantu markaa waxay ahaan jirtay dee caabudaad ma ahaan jirin laakiin salaan caadi ahaan jirto oo sujuud ah salaanta markaa nebi aadan malaa'igta iyo khalqigii samada joogay u sujuuda markii la lahaa waxay ahayd salaama ibliis waxaa looga baahnaa markaa khalqigan ilaahay uu abuuray dee inuu soo dhaweeyo that's it that was the end of the story laakiin ibliis waxaa ku dooday ma garanaysaay dee arrogant kibir baa qaaday kibirkaasi wuxuu ka yimiday based on science mid ku salaysan bay ahayd cilmiga sayniska waa hagaag mar kale waxaan doonaya wax kaa weydiiyo waxa culimmadu ay noo sheegaysaa afar arrimood yani wax la isfaray wax la iska reebay xalaal iyo xaaraan ibliis wax la faray ayuu diiday oo waxaa samee baa lagu yidhi waa diiday nabiylaha aadam calayhi salaamna wax laga reebay oo lagu yidhi ha u dhowaan ayuu ku dhacay waa yahay marka la leeyahay
culimadu waxay noo sheegaysaa ibliis markaa oo madax adeegay ee lagu yiri lacalada ha kugu dhacdo raxmadayda waa marka lagu yiri waa ka codsi codsanaya oo leh mar haddaad raxmadaada ilaah oo iga dheeraysay ii ogolow inaan cimrigayga uu noqdo ilaa ay dunida intay laga yagleelayo ka gunaanadka dunida inaan noolaanayo dabadeedna lagu yiri waad heshay adiga iyo inta ku raacdana cadaab baad mutaysanaysaa marka lagu leeyahay marka ibliis ma laga fogeeyey eriyadaasi oo dhulkaa dhamiya laga fogeeyey haddii sidaa uu ilaahay uu ibliis u fogeeyeyna siduu haddana ibliis ugu sahlanaatay inuu jannada ugu taga aadam iyo xawa oo uu haddana simbir xiriyo halkaa kusoo dhawow horta waa su-aal fiican beri hore la weydiiyey su-aasha laakiin barnaamijkeena bilowgii inaan arrintaa ka jawaabaan moodayo sax miitinada khalqiga ilaahay nebi aadam rosaskiisa 3 miitin bay ahaayeen labadii miitina hore waa sheego malaa'ig baa joogtay keliya ibliis goobjoog kama ahayn marka saddexaad buu ibliis goobjoog ahaa markaana waad ogaan kartaayo waa brity logic caadi waa khalqigii ilaahay waa dhammaaday grand opening baa loo sameeyey khalqigii samaawaadka joogabaa ma garanaysaa in laysugu yeedhay ibliis markaa sannada hadduu joogay therefore which uu joogayna dee markaa kamid buu noqonayaa arrintan ah bilowgii markuu diiday waa aniga kuu sheego bilowgii markuu diiday seremonigaa laga saaray laakiin samaawaadka lagama saaray isla xafladii markaa socotay in uu ma garanaysaay u sujuuda uu diiday baa laga saaray ilaahi subxaana watacaala cid walba waa usata dheereeya oo kaadi badana kastay waa u gogol badiyaa marka at that time laguma degdegin laakiin su-aal baa la weydiiyey su-aashii la weydiiyey siuu uga jawaabay waad aragteen wuxuu adeegsaday sinuska sinusku ku baysgareeyey wixiisi wuxuu yidhi aniga ka fiican macnaha in terms of ma garanaysaa efficiency anaa ka fiican khayrku wax kale maahine dee at that time khayr iyo shar ay labadoodu soo kala sameeyeen oo laysku miisaamayey oo anaa ka khayr badan kale oo khayrkaygii baa ka batayo nebi aadan sharkiisii baa ma garanaysaa badan maaha sidaa anaa ka efficient bay ahayd oo ka wanaagsan in terms of marka la eego sinuska halkaa markay haddaba marayso samaawaadka lagama saaray samaawaadka waxaa laga soo saaray markii saddexda qalad ee waaweyn uu galeen kuu sheegay saddexdaa qalad markii uu galay ee lagu yidhi ma garanaysaaye isaga iyo nebi aadan ba markii lagu yidhi dega markaas ayuu yidhi ma garanaysaaye ibliis hadday sidaa dhacday isug ilaa yowmil yabcasuun saad sheegtay waa laga yeelay halkaa maaha ku sacfaysalo lagama yeelin codsigii ibliis ilaahay waa badhna waa yeelay badhna waa di ibliis wuxuu yidhi ilaa yowmil yabcasuun isug macnaha waxa waaye maalinta dadka lasoo saarayo ee qiyaamaha ka dambaysa ii kaadi oo qiyaamuhu anigoo nool hayska dhaco oo aan ka dambeeyaanu qiyaamaha oo maalinta dadka lasoo saarayo uun aniga idin halkaas waxaa ku jira challenge ibliis waxaa doonaya inuu yidhaahdo ma garanaysaa anigu anaa ilaahay ka awood badan oo qiyaamuhu aniga ima dhaco ilaahay arrintaa waa diiday wuxuu ku yidhi waxaa lagu sugayaa ilaa yowmin macluum ilaa maalin anigu aan ogahay baan ku sugayaa buu ku yidhi no laguma odhan ilaa maalinta yowmulbaxsigaa ku sugayaa no maalin aan anigu ogahay baa aan ku sugayaa maalintaa waxay sheegaysaa ibliis ma garanaysaa seefta ilaahay waxaa qaadi doontaa just around qiyaamaha ka hor wax yar ka hor bay qaadaysaa marka marnaba qiyaamaha kama dambaynayo ibliis oo yowmul yabcasuun lama sugayo laakiin inuu adduunka ilaa dhamaadkiisa noolaadadii waa laga yar ogolaaday xoogaa baan odhan karnaa laakiin looma yeelin ilaa yowmal yabcasuunka taasna taas weyn markii la wada dejinayay nebi aadan qaladkan markuu galay sidii ibliis loo su-aalay baa xaawa iyo nebi aadan loo su-aalay sax waxaa lagu yidhi geedkan miyaanan idiin diidin maxaad cunteen iyadoo samada jooga waxay yidhaahdeen maxay ku jawaabeen markaa ducadii ugu horreysay ee bini aadan ku ducaysto baa samada ka dhacday the first prayer ducadii ugu horreysay waxa laga yaabaa xagashaa inaan weli culimmadu ka eegin ood maqan ducadii ugu horreysay baa dhacday
ربنا إنا ظلمنا أنفسنا لئن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بالبعث. هذا ما تفهمت. إيه هل كان نبي آدم يحاوى سين إسلام يسوع أردن؟ ورن. هذا ما تفهمت. لما يسوع أردن إبليس بس إذا نقول يري إيو مني يريزني كلو أو نعناع. وحاي قرتين مركبة إنا قلت قلين. صح. قلت كي أي قلين نوح إلى هذين إلهي وقلت بان قلنا يا حبي الله نحريسا ويدو نفاهي قلنا وانضل منه وقلت بان قلنا هذا الله نحريسا وينو كو قول در رئيس تيب أنك من نقرأ ورن هل كان مركي شوك تولو مجوة بنتي إمير يدلي إلهي سبحانه وتعالى كمورن أوكي دعادي نوائي كابتا إبليس نمركي بلوغي أي قادي مركي بلغما أوران أوكي مركي وإنكار بابا walla ka aamus fakhruj mina hawa lugu mina hada marka quraanka marka tartiib tartiib hadda isku geeyso aayadaha iblis iyo nabi aad ka sheekeynay quraanka meelo badan bay kaga jiraan waxa loo baahan yahay tartiibtay u kala horreeyaan ilaahay wuxuu doonayaa nif thinker ah oo fikra inuu isku geeyo aayad kasta dhinaciiga hadda soo qaadato no ilaahay xikmadana waa in baro waxa lagu baray suuratu yusuf suuratu yusuf ilaahay waa inuu dhameystiray waa suurata wuxuu lahaa suuqa kale quraanka ku jira anuu isumaan xirinay laakiin you do the homework idinku sameey homework idinku isku xira idinku marka tartiibtii iyo fahankii guud la soo baxaa sax markan u dambaysay lagu yiri dhamaantood macallabi aadan iyo xawa iyo iblis ba dega oo ka baxa ee khaladkan weynna uu sii galay iblis markaasaa nacladii ilaahay madax loo saaray markaas samaawaadka laga fogaa marka fogaanta waata ugu soo degay bad laakiin conversation ka imika ka sheekeynay u baa dhaxday nabi aadan iyo magaranaysay iyo xawa iyo ilaahay la conversation baa ka dhaxday ilaahay wuxuu ku yiri marka degtaan waxa idin soo diraya aayadkayga ninkii ninkay ninka mid ah aayadkayga raaca waa liibaane adduunyada aakhiraa ninkii calaamadaha iyo aayaadka aan soo dira ka madax adeygana hoog baa u sugnaanaya iyagana conversationkaaba si gaara nebi aadan iyo xaawana dhex maray iyo ilaahay oo saasaa ilaahay wax ugu sii sheegay runkay inay degayaan inuu ilaahay aayaadkiisa soo dirayo saasaa lagu sii sheegay ibliisna conversationka baa dhex maray iyo ilaahay oo ah in ibliis la sugo ilaahay waa ka diiday markaa ilaa maalinta dadka la soo saariyay inuu ilaahay ilaahay sugo ibliis waxa ku yiri ilaa maalin aan ogahay baa lagu sugayaa maalintaas oo maadaama ilaahay diiday tii hore yowmal bacthiga kuwa caddaynaysa ibliis dhimashadiisu inay around qiyaamaha marka adduunku dhammaanayo ee la rogayo ay ku beegan tahay si ilaahay cid challenge ku ah ayna u jirin laakiin ilaahay ballan umu galin ma garanaysay ibliis isaga challenge ku noqota kullu man calayha faam buu ilaahay dhigay wax kastoo adduunka kusoo u dhammaanaya markay sidaa u dhammaanaysa ayuu ibliis doonayay inuu xaro oo ibliis si ilaahay isku soo haraan ma dhici kartaa may marka ilaahay yiri kullu man calayha faan ee adduunkii wixii oo dhan la baabinay ee dadka marka dambe lasoo saari doono ayuu ibliis doonayay inaa waqtiga isaga la sugo uu noolaado kursi kusoo fadhiyo sax arrintan waa dhici weyn mana dhacayso marka saasay u dhacday tartiibtu saasay u socotaa ibliis waa ninkan laga soo tafiirmay weyn oo ilaahay uu yiri isaga iyo qabiilkiisuba waa idin arkaya isaga iyo duriyadiisuba ma garanaysaan cadowey idin yihiin uu ilaahay leeyahay marka wax jin iyo jaan la kala yidhaahdo ma jiro labadooduba waxa weeye magacani waa sida insi iyo insaan ugu kala fadhiya marka ma odhan karna inagu nebi aadan bay nala soo abuursama oo ka nimidna ma oday insi loodhan jiraa laynaga soo abuuray waa maya mise oday insaan loodhan jiraa nalaga soo abuuray waa maya magacani jinkani waxa weeye la ijtinaan yihi minannaas waa qarsoonida uu ka qarsoon yahay dadka macnaha waa khalqi aynanu arag goormaynanu arag laakiinse markaan adduunka ku sugannahay baynanu arag hawa sax laakiin afka carabiga jin inta badan waxaa la yidhahdaa waa waxaan la arkayn waa waxaan la arkayn afka carabiga inaguna markay noqoto dee abuuris markay noqoto
النبي الله آدم عليه السلام ده أبوين نوبا لقى أبو نوبا سجى لقى أبوري أوردي سنة سجى شاف شكت ده فردي سال لقى سيا أبوري كده سل فالقل كودي أي أحد بدي أنا تمشي رو أوردر الكيم ها يتفير كتر مدة ده مرك هابيل يو هابيل يو سوتوا ألقى واحد برنامج هذا مرة أنك شكت ده الله بي قال الله لما كجوج عن ما جوج لقى ده يشوف ما يشوف ولما هو هرك ضدي ما شرته مقرنا ساي بيجي حاوي كي بعدين أما النبي آدم وعليه الصلاة والسلام مدين من اللي شروق طالع تيكي بعدين وحصل منه خرافات يعني يقول لا يقول كوري إلى هاي واحد ذكاء أبو راي نفسه واحد أو أه نبي آدم وخلق منها نبي آدم طبعا نقاء أبو راي سوتها أو حواء وبطر منهما لما هو حكسر ده سارني أولاد كثيرة ونساء أدور بدنه رجية دمر بلاه بانكسر سارني مركها بلي آدم كتب له كسر بحيمة شلال وصح وين وهجاك طلع حاول له كسر مقرنا ساي كليجة كتفير بين متشلان ومعها كلمة إلهي بين ندول استاجنا كلمة إلهي بقى واحد كسر كسر عايز وصيدا وين وحيد الحقا ويور فريشو هذول هاليا قبل البرنامج كان كوسي استقينا دعوياش قدرين تلا برنامج كني سوجري يسويال أيان كوسي استقينا قبل يسي برنامج كان وحيد نوجو حرنان دونا صدق هذا إتانكي هذا يعو يسي إبليس صدق هذا عيي مركا هل كسر مانتو كحر دونا قيبت دمان كسي ولنا هل أريم بدوني نوحكاوي ديو أو أد يعني حيسا ولا نكا سوماليغا أغويان كا سو هندسي غبرة باكستان كلت ليي جنك انتلا قبطين انرجي لغا سميو بل هل كاسي أراكتي داسي يو سيدة أسور تغيلي كرتو برنامش كينو كسو حد سو دبو ماي واحد شعراهي مالين طبق المركو ينقل دا مالا مارك طبق كلام مالين تكلام دمستيطو إن مالين أرنتا سيقارو يقولشتاكو واي إيا إسباهي سيقى تشينكا إيا دولدها عالم كمان تكدحية إلهي سبحانه وتعالى سورة الرحمن وقصي سنفر بلكم أيها الثقلان لبدينا إسكسد كان وإذن كلاساري دونا لبدن إسكسد كان وأيو صح يا البح إن سيفلسيشة كمان تأدوك كتيرا كتير سن أقوانت تشينكا أيانو كهذا دونا إيو قاب كتكنولوجيا تا عالم كان يكتير متين بس هو good and يا تشينكن تمرت أو كسر ميسين هاي يا إيليان كا يو غوس كا يو مقرن وحيالها كون جيم بعدت قال الله يرحدي يو والله حن بين نسقابات سيرين إن شاء الله وإن شاء الله وصح وبرنامج هذا حسن واحد and أوريونس كبدنا يكون حنا وقت بدنا نختار لي لكن أنا هوبي نيجي وحكي في إيدين فحن شعرها هنا أكون صاحره and ساد برنامج كأبوه صاحر دايمتي and point key مالن كلامك دكان الناكا إن شاء الله واحد شعرها هنا أكون صاحر له and جينكاس إبليس كتفير ماي إبليس هو مجيسي سيدا مقرنا ساي النبي آدم أبيهم بآدم لو أجل and نكا أي كسو تفير مان خلقها آن لأرق إنغو آن أنو أرق أود آن أنو لحين إلان أرق and خلقها نو عاسي مركي ودوكا أو يمدي and شيطان يتشن بحيك لهم تها إنا سو يقوبا سو كوبا يه سو كوبا شيطان تشن او معناها شيطان من قارو خلق قارو الى هي ابو طيا ما جيرتو شيطان وحل الله يراها وخلقك الهي انت صحن بالنا بلا ادم انت صحن وحل الله يراها شيطان صح كين كان انت صحن وحل الله يراها شيطان بلا ادم كين ان بلا ادم انت صحن الشياطين والجن وليس الهي يريد كوح الحن إبلا آدم كأي كتر سر مقرانا زي كذا وأرايس وإسباحيس أو وحوي وكون إلهي أولي هاي تنفرق لكم أيها الأقلام وكوا إسباحيس يعني إسباحيس يجي إلهي القرآن كورو شاقي and from نبي آدم إلا ما تسو سميسني إلي مناتيك إيا فري ميزن كا ما تي أدوكا أي هذه وجهة أو لغتو سكرايب لغتو تابسين كا مركا شيطان كله أو خلق قارة مشرو، جنك أنتي صحن أو إبليس نبركو كية، أي شيء يدين لغة المرمى، إلى آدم كأنتي صحن حن أو يجوج يوم يجوج يدخل يوم
نمبر كو كيهين اي عينا كو أريقا وشياطين الجن شياطين الإنس وي وي انت هسا كل كسو حلو أدبال ما ستهاي مدن سمران روبل حسن رنتي سمران وحوية وصوصارها أموها فلنقيها برنامج كلو يغانو آخر الزمان أما قنانتك الدنيا دا maanta marti wuxuu noogu ahaa barnaamijka soo jiray suuyaal qaybtiisa saddexaad dawadayaasha aad u qiimaha badan leh ee nagala socdo shaashada iyo qaybta mataqaana fariimahaba aad baad u mahadsan tihiin mudane samaron barnaamijka mid lama intaa ku kulmeen waxaan ku leenahay guuleyso oo waa sante dabaaldega.